waa dhacdo ugub ku ah geyga Soomaalida. Haweeney ku nool magaalada Galkacyo ayaa la sheegay in ay isku ekaysiisay qof raga, waxaana la sheegay in haweeneydani ay guursatay 3 haweenaa. Gabadhan oo ay ciidamada boolisku ka soo qabteen magaalada Galkacyo ayaa hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada ku dhaqan deegaanada Galkacyo iyo guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda. Gabadhan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay isticmaali jirtay xubinta ragga oo gacan ku samaysa, waxaana ka shiftay mid ka mid ah haweenka ay qabtay haweeneydan. Magaca gabadhan ayaa lagu sheegay Deeqa Aadan Cabdilaahi, waxaase ay iyadu isticmaali jirtay magaca Deeq sida ay sheegeen ciidamada boolisku, waxaana da'deeda lagu qiyaasaa 30 jir. Ciidamada booliska ee Galmudug ee magaalada Galkacyo ayaa waxay soo bandhigeen sawirada iyo muuqaalada haweeneydan ninka isku ekaysiisay, waxaana la sheegay in haweeneydan ay sidatay hub isla markaana ay gurigeeda la deganaayeen haween badan. Waa kuwan ciidamada booliska oo ka hadlaya dhacdadaasi la yaab kale. saacadu markay ahayd 10kii barqanimo ayaa waxa la soo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yiraahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabta la yiraahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddo magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badan xiriir la yeelatay, sida aragtaan hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. waxaan ku guuleysanay inaan helno muddo dheer ka bacdi inaan gacanta ku soo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. baaritaan dheer ka bacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. ujeedada iyo danta ay kala haydna wali hadda baaritaan bay ku jirtaa. waxaan noo cadeeyay ciidanka booliska haween baa ku jira, baaritaan ay ku sameeyeen baa waxa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. waxaan waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. markii baaritaanka lagu sameeyeen waxa ka soo baxay in waxaan ay nin ahaan u isticmaalaysay. iyadoo waa su'aali kartaan inay dumar tahay, aniga hadda af jooga lama adeega, iyadoo joogto. Dhinaca kale haweeneydan ninka isku ekaysiisay ayaa dhankeeda warbaahinta la hadashay. inta liigu soo eedeeyay waa ejida dumar baana qofka waxaan u watay dukaan baa leeyahay, dukaankan ku waardiyeystay meel go'an, meel kondar ah, qofna kuma dilaan, qofna wax kuma yeelo. gabadhan gabar cunug iyo ayadoo nafteeda halidaysa baan gurigeyga keenaan